kulanka oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxa xubnaha salaadeenta uqaasha iyo culimada diinku isku xil qaantay xalinta khilaafka xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland ay kulan kula qaateen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi. Kulankan ayaa ah mid si weyn ay ugu dhagtaageen shacabka Soomaaliland oo jahwareer ka qaaday siyaasada bila miisaanka ee xilli kasta oo doorasho dhowdahay dhalisa khilaaf xoogan oo siyaasadeed. Kulankii dhexmaray maanta madaxweyne Bihi iyo sidoo kale ergadii dhexdhexaadinta ayaa muujinaya inaanu jirin wax isfahan ah oo dhex maray dhinacyada salaadiinta iyo madaxweyne Muuse Bihi Cabdi. Waxaana war saxaafadeed kooban oo kasoo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliland lagu sheegay in guddida iyo sidoo kale madaxweynuhu ay isla afkarteen in arrinta khilaafka ee taagan lagu dhameeyo xalkeega iyo dhammaystirkeeda aqalka golaha guurta ee Soomaaliland oo sifa sharciga waafaqsan loo maro. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada islamarkaana ay ka hadashay kulanka ay xalka ku raadinayaan uqaasha iyo culimadu si loo dhameeyo murankaasi ayaa waxa u dhignaa war saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliland. Sidan madaxweynaha Soomaaliland waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay erge isku xilqaantay oo isugu jirta salaadin uqaal iyo culimo oo diin maalmihii ugu dambeeyay ku hawlanaa isku soo dhaweynta isku soo jiidka arrimaha siyaasiga ah ee u dhexeeya xukuumadda iyo labada xisbi mucaaradka. Waxaanu madaxweynaha Soomaaliland odayaasha dhaqanka iyo culimada isxilqaantay ku soo dhaweeyay gacmo furan, waxaanu u sheegay inuu u hayo xurmo iyo ixtiraam gaar ah. Dhinacooda ergadu waxay u sheegeen madaxweynaha inay u socdaan inay gacan ka geystaan xal u helidda arrimaha siyaasadeed ee dalka ka jira hadda. Ugu dambeyn baa lagu yiri war saxaafadeedka shirkaasi waxa uu ku soo dhamaaday jawi wacan, waxaana la isku afgartay in golaha guurtida oo sharci ahaan qaranka Soomaaliland u qaabilsan xalinta khilaafku ay leeyihiin hawshan, iyagana ay tahay in laga warsigo qaabka loo galayo hawsha, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay madaxtooyada muranka siyaasadeed. Qoraalkani kasoo baxay madaxtooyada ee lagaga hadlay kulankaasi ayaa muujinaya inaanu jirin wax isfahan oo dhexmaray labada dhinac, muranka siyaasadeed dhinacyada sharciga ee u dhexeeya xukuumadda madaxweyne Bihi iyo isbahaysiga mucaaradka ayaa weli u muuqda mid erka isku sii shareeraya, waxaana meesha ka baxday rajadii ugu badnayd ee la filayay in waanwaanta culimada iyo uqaashu ay meer marto, islamarkaana ay muuqdaan isoo dhawaansho keeni karta in guddigan isxilqaantay ay isa soo horfadhiisiyaan mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland. Hase yeeshee, waxaa muuqata in madaxweyne Bihi u riixay arrintaasi dhinaca golaha guurtida si ay u soo galaan islamarkaana u dhexdhexaadiyaan dhinacyada uu khilaafu ka dhexeeyay ee xukuumaddiisa iyo xisbiyada mucaaradka. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.